بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتو على وناكسن داوديال ملك الصدفة عالم كجوكتان كسو دوادة وركا ساعد الرئيس تيفي حرونتي سردحي مقالة مدشو ونقو بهجة عبد الله السلاد ايا ايدن كوغو ديارا رئيس الوزراء الصومالية محمد حسين روبلا وكالا ديرين قد فيت رئيس الوزراء الصومالية محمد حسين روبلا ايا كالا ديرين قد يدي دور الشادة ددبان اي دالكا كدع ذيكا دي مركي او كور هلي قرشو دمع سنة قد فيت guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa qorsheynaya inuu xal soo saaro go'aan lagu fasaxayo kursiga hoob ebersedeetan leh ee Fahad Yasiin oo hore guddigan iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo iskaashanaya ay doorashadiisa u hakiyeen. Waxaa heshiis qarsoodi ah uu dhexmaray xubnaha guddiga iyo ergo ka socotay Fahad Yasiin si kursiga loogu fasaxo, taasi oo Roble soo istaajin lahayd meel adag. Sidoo kale xogta ay heshay TV-ga ayaa sheegaysa in fasaxa kursiga lagu kala qaadan rabay lacag ka badan $500,000 oo xubno ka mid ah guddiga ay heshiisku galeen. Waxaa suurtagal ah in dad badan ay isweydiiyaan sida lacag sidaas u badan loogu bixin karo kursi xildhibaan, balse muhiimadda ayaan ahayn kursiga ee waa xasaanada uu leeyahay. Dagaalka dhacay Afgooye iyo faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo weerarkaasi. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xali xilli dambe waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay buundada yar ee degmada Afgooye oo fariisanka ku leeyihiin ciidamada dowladda, waxaana dagaalka sida la sheegay ka dhashay dhimashada hal ruux iyo 2 dhaawac. Saraakiisha amniga degmada Afgooye iyo mas-uuliyiinta maamulka ayaan si faahfaahsan uga hadlin weerarka Al-Shabaab. Hayeeshee wararka saake naga soo gaaraya ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, isla markaana isku socodka ganacsiga iyo gaadiidka ay yihiin kuwa si caadi ah u shaqeynaya. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weeraray saldhigyada ciidamada dowladda ee degmada Afgooye, iyagoo gudaha degmadaas ka geystay dilal qorshaysan, balse maamulka degmadaas ay sheegeen inay adkeyn doonaan amniga guud ee degmada si looga hortago weerarada iyo falalka ay geystaan kooxda Al-Shabaab. Biden iyo xaaskiisa oo booqday dugsigii weerarka uu ka dhacay. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo xaaskiisa Jill ayaa axada maanta booqanaya magaalada Uvalde ee gobolka Texas si ay Bernugel ugu muujiyaan xigtadii iyo dadkii ka badbaaday toogasho wadareedkii u dambeysay ee dalka Mareykanka ka dhacday. Dhacdadaas oo todobaadkii hore dhacay ayaa waxaa ku dhintay 19 caruur iskuuley ah iyo 2 macalin. Reer Biden ayaa socod ku agmaray ubaxyo lagu maamuusayay dhibanayaasha meel ka baxsan dugsiga hoose ee Roob, iyaga oo marmar joogsanayay si ay u taabtaan sawirada 21-kii dhibane oo meesha ku dhagnaa magacyadoodana akhrinayay. Xilli ay Reer Biden tacsidaas gudbinayeen ayaa wasaaradda cadaaladda ee Mareykanku ay shaaca ka rogtay kadib codsi uga yimid duqa magaalada Uvalde Dan Magalin ay dib u eegis ku sameyn doonto sidii booliska ugu jawaabay dhacdadii talaadadii iskuulka ka dhacday. Wasaaradda ayaa sheegtay in la eegi doono darsiga laga bartay iyo sida ugu wanaagsan ee dadka gurmadka ah loogu diyaarin karo sidii ay ugu jawaabi lahaayeen markii qof hub wata uu weerar soo qaado. Weerarkii Texas, saraakiisha booliska ayaa aad la isku weydiiyey waxa ku keenay in hal saac wax ka badan ay ku qaadato in ninkii hubaysnaa ay ka hortagaan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FET oo aqbalay kala dirista ra'iisul wasaare Roble. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FET waxa uu ugu mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble magacaabistii guddiyo aqoon durugsan u leh maamulka doorashada si dabar adeeg leh oo hufnaan ku dheehan tahay ku maamulay doorashada intii ay socotay. Guddiga wuxuu sidoo kale ugu mahadnaqayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyaashii doorashada sidii wanaagsaneed ay u garab istaageen una dhiirageliyeen muddadii ee doorashadu socotay. Guddigu wuxuu ugu dambeyn u mahadcelinayaa dhammaan guddiyada doorashada heerkooda kala gedisan sidii kartida lahayd
ay ugu hagar baxeen shaqadii loo idmaday ee caqabadaha kala duwan huwaneed oo iskugu jiray mid dhaqaale, mid siyaasadeed, kuwa amni intaba. Waxaan u rajaynaynaa madaxweynaha la doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo golayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda in Alle u fududeeyo waajibaadka dastuuriga ah ee loo idmaday dalkana ku hoggaamiyaan si hufan u keeni karta xasilooni, horumar iyo barwaaqo si nidaamkeena iyo dowladnimadeena u noqdo mid hana qaada. Maqaayad Faransiis ah oo Sacuudiga ku taala oo loo diiday haweenka xijaaban. Maamulka maqaayad laga leeyahay dalka Faransiiska oo ku taala magaalo xeebeedka Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa mamnuucay inay maqaayadda soo galaan haweenka xiran xijaabka ama indhashareerka Islaamka, taas oo kicisay caro badan oo ka timid macaamiisha maqaayadda iyo muwaadiniinta boqortooyada Sacuudi Carabiya. Bagatelle Jidda oo ah laan ka mid ah silsiladda maqaayadda caanka ah ee Faransiiska ayaa la sheegay toddobaadkii hore iyo horaantii toddobaadkan inay diiday inay soo galaan dumarka xiran xijaabka iyo cabaayadaha. Sidoo kale maqaayadda ayaa la diiday inay soo galaan haweenka xiran cabaayadda dabacsan oo ay xirtaan haweenka boqortooyada Ingiriiska. Sidoo kalena waxaa maqaayadda loo diiday inay soo galaan ragga ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka ee Sacuudiga. Kadib markii ay warbixinada sheegaya arintan soo bandhigeen wargeysyada iyo bogaga internetka, waxaa bilowday durba gacdoon ay dadka Sacuudiyaanka ah ugu hortagayaan arintan, waxaana baraha bulshada lagu soo qoray warbixino iyo hadallo adag oo arintan looga jawaabayo. Amira Al-Qahtani ayaa tusaale ahaan tiri uma qalanto maqaayaddan wax dig ah, sababtoo ah waxay diiday inay haweenkeena u ogolaato inay xirtaan xijaabka, sidoo kalena waxay diiday inay raggeena xirtaan qamiska. Waa in laga ceeriyo Jidda, ma aysan tixgelin diinteena, waxayna naga dhigtay kuwa aad u caraysan. Guud ahaan daawadayaal, qodobureedkaas ayaa ugu dambeeya warka saacadda Rays TV xaruntii saddexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahja Cabdullaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intan dib dambe ugu kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida ayuu nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.